madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biix Cabdi ayaa qaabilay suldaanka guud ee Soomaaliland suldaan Daawud suldaan Maxamed suldaan Cabdiqaadir oo dhawaan loo caleemay saaray hoggaanka dhaqanka ee jamhuuriyadda Soomaaliland kadib markii uu geeriyooday aabihii marxuus suldaan Maxamed suldaan Cabdiqaadir suldaan Cabdillaahi suldaan Aada Faarax Umar chief aqil Cabdiweli Jaamac Cabdi سعيد سلطان عبد القادر سلطان عبد الله حلدبان اوداي عاج عبد ورابه iyo garaad مصطفى محمد عمر ayaa madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland uga mahadceliyay sida milgaha iyo maamuus kale ee uu qaabilay سلطان داود سلطان محمد سلطان عبد القادر مدان madaxweyne waxaanu kaaga mahadnaqaynaa soo dhaweynta aad noo furtay anagu oo wadnaa oo galbinayna سلطانka cusub سلطان داود سلطان محمد سلطان عبد القادر aad iyo aad baan kaaga mahadnaqaynaa iyo tacsiyadii iyo aaskii halka iska taagtay madaxweynaynu mahadnaqaynaa iyo dowladan uu madaxweynuhu yahay Soomaaliland suldaanka dhintay siday uga soo qayb gashay ee u qiimeysay iyo suldaankan cusub aleey masaarkiisa siday u garab joogsatay intaba madaxweynuhu waa idinku mahadnaqaynaa waana ku mahadsantiin aad iyo aad waxaan ugu mahadcelinaynaa dowladdaadu sida sharafta leh ay u karaamaysay walaalkay aaskii suldaanka dhammaan dowladda oo dhan mahadtaas oo dhan madaxweynaada oo la iyo dowladdaada madaxweyne gaar ahaan baan adiga kuu salaamaya waxaan kuugu salaamayaa sidii wanaagsanee sharafka lahayd adiga iyo dowladdaaduba aaskii caleemasaarkiiba uga soo qayb gasheen suldaankii dhintana allah u naxariisto suldaankaa cusub ee yareed ee adeerna ilaahay xilkaha ku astiro madaxweynahana ilaahay waxaan uga baryayaa inuu maxayda ku asturo asturaadda wanaagsan ee aakhiradiisana uu ku wanaajiyo wasiirka xanaanada xoolaha ee jamhuuriyadda Soomaaliland Siciid Suluub Maxamed wasiirka waxbarashada Axmed Maxamed Diiriyo Toorno iyo la taliyaha madaxweynaha Soomaaliland ee arrimaha doorashooyinka Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse ayaa madasha ka jeediyey hadallo kooban suldaankii naga dhintay ilaa naxariisnaa siiyo suldaankana waxa yeeshaan waa nin dhalinyaro ah ilaahay waxaan uga baryayaa intii awoowyadii jireen inay jiraan suldaanada ilaahay u toosiyo dalka iyo dadka iyo diinta markii anfacaan uu noqdo bal waxa yeeshan gacantaha sii daynina waa nin dhalinyaro ah waxaan u mahadnaqayaa oo kale madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biix Cabdi iyo guud ahaan dowladda Soomaaliland aan ka mid ahay oo aaskiina si wanaagsan uga qayb qaadatay imikana qaabilaadda suldaanka cusub iyo ducadiisa aynu halkan u joogno ducadii oo maalintii horeba munaasibadda waad ugu ducaysay aad u ducayso madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biix Cabdi ayaa suldaan Daawud suldaan Maxamed suldaan Cabdiqaadir alla uga baryay in xilka loo cumaamaday ee madax dhaqameedka uu alla u fudaydiyo isla markaana uu noqdo suldaan ka shaqeeya nabadda iyo wadajirka bulshada Soomaaliland aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa odayaasha salaadiinta oo suldaanka سلطان داود سلطان محمد سلطان عبد القادر او عصو اديات بشرف انو تهي مركو هره قرن اهان انو دو كينتان وانو دو عينو نسرقنو قف اهان شرف باي تهي او دعاء يجيري اي حيكتو سلطان كان انتي لمتين سلطان محمد قدو مي الله نحرستو ويحمي سلطان تانا الله نحرستو انقنا الله انو قدو نحرستو dalka iyo dadka iyo duyadaba Allah ino barwaaqeeyo masaaibka ka dhacaya madaqadarina deganahay ee dagaalada leh ee colaadaha leh ee abaaraha leh Ilaahay haynaga nabadgelyo dad walaala ah oo isku wada mida oo aan waxba isu qabin bay nahay Ilaahay dalkana ino barwaaqeeyo inaga raaskeena guleysiyo Ilaahay tii aabihii awyaashii talaabada raaca Allah ka dhaw halkii ay mareen ee awyaashii lagu yaqaan ee taariikhdu ahayd insha Allah ayuu mari doonaa dalka deganaansho iyo iskuwad iyo madaxnimo diin iyo dadba anfacda